munaasibad lagu gorfaynaye qabanqaabada buug laga qoray allaha u naxariistee halgankii iyo sooyaalkii taariikheed ee mujaahid maxamed xaashi diiriye lixli ayaa waxaa lagu qaabtay hotel guleed ee magaalada hargeysa waxaana munaasibaddan goobjoog u ahaa badiba haldoorka bulshada oo isugu jiray wasiiro wasiiro hore xildhibaano mujaahidiin qorayaal abwaano iyo weliba saxufiyeen waxaanay dhammaantood gorfaynayeen sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa loona gaadhsiin lahaa munaasibada kor loogu qaadayo shakhsiyaddii mujaahidka oo lagu soo ururiyay buug laga qoray halgankii iyo sooyaalkii taariikhyad ee uu lahaa allahau naxariistae mujaahid maxamed xaashi diriye lixle waxaana buuggan loogu magacdaray astaan halgan